السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانت وان إذا سلام يا ولا ليال رئيس مالي لا نصدح مسج عن روين ما أنت سوق بيو تقول وح يكو سعطاء إذا مرة جمهورية بركيسن إيه سمالي لان أيكو سعطاء إذا مرة يدو majority of Somaliland رئيس مالي لان majority يدو وادم يرو 1960 ما نودلان 1977 ما نودلان 1988 يا 1991 ثوانا ما نودلان وحا نودلان ناي سومالان او علان كاسي كتاقين سومالان او دستور لأ سومالان او سيستم لأ تاس ايانو كودلان ناي تاس اون ايانو نقانا لكن وحا كستا او اد سومالان او سوقة بتان يحال كا اد كجرتين يحال ييني مدينة وحا يدو حصي بوكتا بوكتا تاريخ لا أيه بحصي history books أيه بحصي تاس أيه نسود دراسة بيني وأنا أبنى هاي إن هل يجتهين هل ييا أنا أبل كذا كذا كريم باتين واحدين ذاتك سومال لاند نمدو أي دب كتاي بيور باتين بيور أياتين أو ما أنت سومال لان مد ير يمد وين إلا قلباد إلا بري يا يال ير ير أنا غو ير ير إلى هيك سكو نجع عوية إن نسكول تكنا أن قصة نقدا نقدا نبدا ayatiin dadka qaranimada Soomaaliland meel kasta u galeebaatin idinkoon waxba la idigu siinin haye ayaa qaranimada Soomaaliland haddana naftiina u sidqaysan taasna waan idin ogsoonahay waan idin ogsoonahay annagana waxaan naga ballan ah waxaan naga ballan ah in Soomaaliland meel kasta annagu qalanka isticmaalayna meel kasta calankaas inuu calankaasi insha Allah ta'ala calamada kale caalamka uu ka adduban doono uu ka adduban doono ayaa ino ballan ah meel kasta habeen iyo maalinba aanu ka u soo jeedi doono oo aanu difaaci doono oo been kasta noo laga sheegay beenin doono oo aanu challenge karayn doono oo taariikhdii 1960 inta dib loogu noqdo waraaqihii la qoray iyo beenihii la sheegay iyo yuu inta wixii loo gudbiyay waa laga daba tegi doonaa waa la iskaadhay hey waa la iskaadhay taas ayaa naga ballan ah ciidamada Soomaaliland aad iyo aad baanad ugu mahadsantihin wax kasta noo qabantaan waxaad tihiin dadka Soomaaliland systemkeeda aan ugu jecelay baatiin walaa madaxweyne walaa ku-xigeen walaa baarlamaan walaa garsoore waxaad tihiin dadka aan ugu jeclahay ayaa tihiin waayo qabyaalad naguma difaacdaan oo waxaad nagu difaacdaan habeen iyo maalinba u taagan tihiin waa qaranimada Soomaaliland iyo Soomaaliland ee aad iyo aad baad ugu mahadsantihin point kolabaad wuxuu ku socdaa dowladda Soomaaliland dowladda Soomaaliland waxaa jira 110 waxood oo rabo inaan maanta dhaho laakiin ma dhahayo xisaabtu waa gadaal waa ma ilaawayo waa soo socotaa dad badan bay dhala xisaabtamaya waa gadaal baan ka dhiganaynaa laakiin dowladda Soomaaliland waad ogtihiin international law ayaa caalamka jirta waxaa Geneva Convention wax la dhaho ayaa jira oo maxaabiis marka la iska qabto si fiican ayaa loola dhaqmaa oo idinkii xaqa ciidka siinayo saad ula dhaqmaysan waa tii la arkay sidee dib loo degu dabaysay Soomaaliland maanta maxaabiista la qabtayna iyagoo nool iyagoo la gubayo la duxtooxayo waa ta maalin kasta la soo dhigay maxaa idiga dhigay reactive ka proactive la noqon weydeen oo waraaq u soo saari weydeen for the past 2 days maxaad u soo saari weydeen oo international community ga u tusi weydeen in waxaan uu yahay a breach of the Geneva Convention international law kasoo horjeedo soo qor waraaqda waraaqda soo qora oo soo dhiga dowladda Soomaaliland ay soo dhiga maxay din amsi point kasta dad wax ku socda umada Soomaaliland umada Soomaaliland waxa nahay resilient people bay nahay 1991 caalamku wuxuu nuri ma garanaysa alam si shan sano si yimaashan waa lagu kala tagay toban sano si ayaa la yiri 2000kii haye intaynu jirnay 32 in ka badan ayaynu jirnay haye maanta caalamkiiba soo toosa qof kasta macal Soomaaliya og inaynu dal nahay Soomaaliya og inayn dal nahay oo baarlamankooda laga dhixiray iyaga afkooda kasoo saaray haye inayn dal ahayna maanta Soomaaliya waxa ka dhacay baarlamanka dhexdiisa inaad maqasheen ayaan rajaynaya waayo inaan baatir marka Soomaaliland la hadlo la soo qaadaba magaca Soomaaliland hal la karkarantaan maxaad isu moodan in xanuun laga sheekeynayo waxa lala karkarmayaa ee aad moodi dadka inuu electric shock uu qabsanayo waayo waxay og yihiin beenihii Soomaaliland laga sheekeeyo propaganda waxaas waa soo xidhmaya haye way og yihiin waa la iskaadhay inuu kaas caalamka ka baban doono insha Allah ta'ala taas ayay og yihiin caalamku wuu ina daad gareeyo oo Soomaaliya way ina daad gareysa oo maanta meel baynu iskaadhsiinay oo resilient baynu nahay ee gacmaha isqabsada reer Soomaaliland gacmaha isqabsada in yarba inoo hadsan This is for our nation. هي إذا ما ذهبين إيمال إن إلى علينا يدرك وحبك قاعدا هي دي قرن مدة دفاعية. It's for them. هي أيا كان وحن أقبنا إن كعمة إسقب صدى
Soomaaliland iyo qaranimadeeda u heeliya oo caalamka ay tusno beenaha iyo propaganda la inaga sheegay oo ictiraafkii insha Allah taala uu soo dhawayay reer Soomaaliland oo aniga xusuus yimin minnimo walaalnimo Soomaaliland dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa.